maamulka gobolka Gedo iyo gudoomiyasha degmooyinka gobolka Gedo oo howlo shaqo u joogay degmada Luuq ayaa maanta waxay soo kormeereen buundada degmada Luuq taasi oo soo wajahay burbur aad u baahsan buundadan oo aan helin wax dib u dayactir ah tan iyo burburkii dowladdi dhexe ayaa waxay halbowle u tahay gobollada dalka iyo wadamada dariska ee Itoobiya iyo Kenya waxaana gabi ahaanba burburay tiirarka difaaca buundada gudoomiyaha degmada Luuq mudane maxamed cabdullaahi maxamed gardhuub iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Baldhaxaawe ee gobolka Gedo ayaa ugu baaqay dowladda federaalka in wax laga qabto buundada degmada Luuq oo ay ka muuqato burbur xoog leh inshaallah socotaan hadda buundadii tiirarkii ku tagnaa dhan waa daxlaysteen kuwa kuwii difaaca ahaana waa wadaan tusaale ahaan hadda waad aragtay difaacaas wuu dhacay saad aragtaan hadda meeshaan waa way afkay kala qaaday buundada inay ka kala go'day qarihalays u tahay wayna kala qaaday afkii oo inay qaybtan dhinacaan usoo dhacda taasan dhinaca u dhacday halays u tahay dowladda soomaaliya iyo shacabweynaha soomaaliyeed waxaan cod dheer ugu baaqaynaa in buundada degmada Luuq si degdeg ah wax looga qabto ma ahan hadda waxay u baahan tahay waa emergency issue ma aha waxaa laga qabta waqtiga kusii jirta waa wax u baahan hadda wax laga qabta ilaa waxaa jirtaa buundada Luuq 60 sano dowladda federaalka cod dheer waxaan oga dalbanaynaa buundada Luuq way go'day ma aha wax la leeyahay waxaa loo raadiyey hal la yimaado iyo waqti dheer wax sii qaadan kara ma aha dowladda waxaan ka codsanaynaa sida wasaaradda howlaha guud si degdeg ah buundada Luuq in loo soo gaaro loo yimaado loo arka waa halbowlihii isku xiraayay gobolka Gedo Itoobiya Kenya shacabka Soomaaliyeed oo dhan buundada isku xiraysay waa midan waxaa go'aaya tiirarkii ay ku taagneed sidaad arkaysaan tiirarku waa dumitaan waqti ay dumidood ma barriba mise waa barri dambe si degdeg ah dowladda waxaa nooga codsanaynaa il naxariis leh waxyaabaha la sugi kara ka mid ma aha dhinaca kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo aana kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa sheegay in buundadan ay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha dalka isla markaana loo baahan yahay inay dib u dhis ku samayso dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leenahay marka dowladda Soomaaliya wasaaradeeda iyo maxaa kulada gulaha guud buundadan degmada Luuq si degdeg waxaa leenahay nabada dhinaca ugu bixiya saad arkaysaanna maanta baabuurtii waxaa maraya hal fur keliya maraya inta kale halkaas banaanka qoran Itoobiya hadda waxay arku saaran tahay maanta baabuurta mareysa inay istaagayso dowladda Soomaaliya ama qabata koowaad oo gurta ah aan ka helnaa buundadan inay dadka ka badbaadiso maxamed kaaf aadan bishaar kaaf uk raadiyo iyo telefishinka qaranka soomaaliyeed magaalada Luuq